guuleysanay Allah ya mahad iskale een awalan waxaan salaamayaa waftiga hoggaaminayay een xildhibaanka sharafta leh oo ka soo jeedo deegaan doorashii soo ayayd een deegaanka maanta la xoreynayo una jeediin inuu maanta xildhibaanadii oo sameynayo tusaale ku filan waxaan ku filan xildhibaanada qaranka waxaan dhahayna deegaan doorasho kasto waa in xildhibaanadu ciidamada horkacaan Allah ya mahad iskale marka koobaad xildhibaanka sidoo noo dhiirigeliyay sidoo noo garab istaagay sidoo muraalka noogu dhisay sidoo gurmadku noogu sameeyay boqolkiiba boqol waan uga mahad celinayna marka labaad ciidanka qalabka sida ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan iyo guud ahaan baa uga mahad celinaya si gaar ah waxaan uga mahad celinaya qaybta 27aad oo ka hawlgashay hawlgal aad iyo aad u ballaaran oo aan sidahayno ama la oran karo ama daawan u jeedin bisaa u daawanaysiin inuu yahay hawlgal qorsheysan hawlgal qaran hawlgal loogu talagalay in dalka lagu xoreeyo waxa ciidamada qaybta 27aad ugu heliyay ciidamada guud ee 17aad ee gorgor anagu aan ka midnahay ilaahay baa mahad iskale dhagar qabayaashii xalay inuu soo weeraray meeshan waxa ka dhacay waa cadar ay u tahay kalsooni baa anagana ka helnay ayagana waxay u tahay cashar mid dambe ayaan ku soo qaldami doonin ciidamada qalabka sida gaar ahaan iyo guud ahaanba Soomaaliya waxaan dhahayaa way dhaqaaqday haddaan xifaltanana waxay ahayd tareenkii ba dhaqaaqay cidii ka dhacday aday ku taalaa tareenkii uu dhaqaaqay waxaan dhahayna wuxuu sii marayaa gobolladii ay 20 sano ama 15 sano ay ku ilmo dhaleen maanta meel kale u harsan ma leh nin 15 sano meel uu ku ilmo dhale la joogo awoodo ma harsana xaqiiqda marka laga hadlo waa wax yar waxaan dhahayna intaas yartaana galabtayba waxaan sidahayaa inaysan qoraxdu insan naga dhici doonin insha Allah biinta taala ciidamada qalabka sida ha noolaadaan ha israacaan Allahu akbar xildhibaanadu ha guuleystaan dawladduna ha guuleysato ciidamada qalabka sida nooc kasta yihiin meel kasta ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa sidaan iyo si lamida inay dushooda ay dokumenti uga soo duuban wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Allahu akbar bismillaahir rahmaanir rahiim maanta waxaa ilaahay mahadiisa ciidanka dawladda inay gacanta ku dhigeen degmada Aborey oo cadawgu u haystay muddo 12 sano ah iyo soo manay noo muuqato oo la kor joogo Ilaahay waxaa mahad iskale sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo ciidanka gurgur ciidanka xoogga dalka ee u diyaar garoobay inay iska dul qaadaan cadawgan ku soo duulay Ilaahay waxaa mahad u leh hadda aad arkaysaan guushan howlgalkii halkan xalay ka dhacay cadawgu ku jabay saraakiisha dagaalka hoggaaminaysay iyo ciidanka iyo dadka deegaanka waxaan ugu mahad celinayaa inay aqbaleen baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay in la iska dhiciyo nimankan cadawga ah annagana waa idigarab taaganahay dowladdiinni waa idigarab taagan tahay waxaa mar labaad mar saddexaad idinka mahad celinayaa inaad howlgalkan aad si dhab ah u qaadeen waxaa kaleeto oo aan idinka mahad celinayaa inaad degmadan dhowr iyo toban sano cadow gacantiisa ku jirtaa gacanta ku dhigteen marka alxamdulillaah ilaahay baa mahadle Soomaali way guuleysatay Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar.